runti dadka ha jiibi kama hadsinin majliskan inuu onay kooyan do inta la sheego kan geek isin sheego haytan hoobal ku dhabay dadka walay sheegayna ma yarana la malanga aman dhur eh waqtu kuleela i doon martiyan sid odagii ma aray ay hebalay ka soo saaray ko kale ma aray ha idii walo hatu wala kuusku ku agnay geeli geela wari daban giliido dhaafay ki kale injo abay ma aray dhaaf saar to indi do soo saaran ki jeelay indi do soo saaran ki jeelay indi do ma in ka faylaha shabaab la isku dhaway indi do la sheeg ma in ka faylaha shabaab la isku dhaway runtii culmada sheegeen may siin sheegay culmada Soomaaliyeed meel kasto iyo roogan iska duubanin may ka midaysinina iyo dhanka mid oo weena halinka khilaafku wada leeyin hayne shabaab inuu cadaw inuu waan isku dhaw culmadii daayeen shacab dhaqan yaani la fadhiye shalay meel wada roogni culmadan roogan horraanka fatwa sharci ah oo culmada Soomaaliyeed hasaartii la hansaari shabaab ma iyin culmada maadi is warsadeen shacab dhaqan ma istareen maister oo maadis ku waafay in mumkin khawarij walaari anan iyadana aftiye ba walaal leh jeelay ku qabe khawarijti eedan ibaadada isdaayin wal balan yas ku ilaali jiraan ibaadadi malle ballan malle rum malle walba malle an aftiye may qabe iyadana aftiye ma laakin wazir eelayaato may raay wali ay baanu mooshi wali ha toba adaw in ay ingal iska waafaqsin in ilu isku dhool iska waafaqsin in il han diyaar garowi yel iska waafaq sinyi in il in shal hirna yel iska waafaq sinyi dooga mabad ya dadka daalinyi may leeyne balan aha in nimankaas ay lusku reeba dadka geeka diyaar angay may dheegay igu sawir ay naganay idada sawirka bu ku qabsado hay dad badan horta igu sawirta ba naftee ma buhun ma dosay hoobadiin ya bir shoolu ku feeri bay weeri lanka igu sawiranta suurna ba kale koba may waa wajiga galanta saarado ba ma saahiriday lamaadiyo ka roon ka roon ee lamaadiyo madon igu sawirtana ku tabaane na wada sawir iyo raana madu na wada sawir ona dum madon isla galaan waan isla bahan ee may rajayay insha Allahu ta'ala nimankaas oo wala isku reebi wal tijabi wala kuad kaadi feeunka may ray waraabo dogowi irinjara ka dhidhay la seelere nimanka dogow wen irinjara had la dirirtay waan hasku biidi gaal jarahanka darsanti loo jar ay dhiman beerley dhimada ya beerley tana ka darsantoy may lohobe sa sheegi sheekh abdul qani nahday sheegi xildhibaan wasiir ibraahim uu sheegi walku adkaaday wal huba sada nabiga sallallahu alayhi wasallam hadii ka sheegay hubi khawaarij lay bayin khawaarij nabiga may sheegay markasta oo zamana kumid ee gaas oo gaaso oo kumid ee wax baahay markasta gaaska habahan wal gooyay markasta oo usigaas habahana wal gooyay ma ilaahay mahatis aha inay hadda dawladan madaxweyne jaba diyaar ingay hoolo koowad tan lamaad tan saddexaad ana qobadaw in nimankan dhulka lagu saaru suunaylay may kaway fursad in ka fayl hayti in yeenay ata deegaamada oo dhan in ka adoonku ka hi dadkan ka dambooyay ana taawayaan mise walaan oo dambooy wili geeki madii ziyad bar dawladdu soo laasina naqatay iska ka kaahi jabad oo ka hayn ya towa deegaanka musuubsati may raay may le raay hata kooya hata kooy hata kooyni madun roogna insha Allah ta'ala usku reeban may gabeenima yahow oo waadka rigma ka fayl oo waadaw rigma ka fayl wiiligii oo waadan wala tabarta lankan adag haysto isku ka reeba ee may gabeehan adigile mir flow hooba gaashaan dhigi wasiirki difaaci biisangay gaashanki shilleerti waranki hoolagi ganacsigi beerogi may dhiman u soorta walaagi dhomb isan qabtan gudahana fadhi wasiir wegeeki gudaha wasiir dowlii gudahana fadhi antaas dhom hool la sansi difaaci wadanka biisan la siin koogiyaha isiigna is difaacaha
ونورا ندفع صومالي وران سنتري حتى نوارا تهل سورو باسنا هل سورو ماني يا دبحان إسن جامع ما قرطان جامع عني قرد جامع لن قيسي أول هو بني أدم بقيسي قيسو طلواي انكويلنا ميلو إلك ديني قرب سورو ملنكم